qaybteena labaad ee casharkeena la sii socotay ayaynu sii wadanaa. Laba cashar baynu ka dhignay, inoo yar badnaa. Waxaynu soo haynay casharkeena hore, waxaynu soo dulmarnay salaatul ciidayn, ayaynu si guud soo dulmarnay xukunkeeda, ayaynu soo marnay oo salaatul ciidayn xukunkeedu inuu sunna muakkad yahay. Waqtigeega ayaynu sheegnay oo min irtifaaci shamsi qadra rumxina, in cadaadu waxa weeyaan ka soo baxdo halkay ka dhacdo, halkay ka soo baxdo ilaa ay gaarayso qadra rumxin, in la eeg waxa weeyaan waran, in la eeg joog, in la eeg. Marka la eegayo weyaan xagga aragtida looga jeeda, joog lama hoos dhigi karo ama lama hoos dhigi karo, waran in la eeg lama hoos dhigi karo. Waa markaynu eegno saacaddeena caadiga waa rubuc beelaha taqriiban soo dhadhoweyn, waaya ilaa goorma ayay salaadu taagnaanaysaa? Ilaa inta cadaadu waxa weeyaan samada bartankay ka dhaqaaqayso. Waa qodobka labaad inu soo hadalna, ka soo hadalna waxa ahaa sifatuhaa, qaabkeeda ayaynu soo dhiganay. Waxaynu maanta halkaa ka qaadaynaa qaybteena labaad casharka, khudbatul ciidayn, khudbada labada ciidood la akhriyo. Khudbadu waa markaa waa waxa weeyaan waa kelmaddii sheekha uu akhriyayey oo nebiga lagaga daganaya calayhi salaatu wasalaam, nebigaa samayn jiray. Dadkeenu markaa hal qalad bay sameeyaano salaadii markay tukadaan, qabahay boodaan oo yaacan. Dadku waaba wada taagan yihiin oo waxay leeyihiin sheekh khudbadda maad naga dayn oo kale qaab u dhigan bay ayay u socdaan. Oo markiiba inta qofkii boodo oo sijaayadii sare degta saarto ayuu waxa weeyaan sii salaamaya dadka u dhaqaaqaya. Khudbaddu markaa waa muhiim, khudbaddu say jumcahaba muhiim u tahay, tanna waa muhiim oo waa inuu qofku dhegaysto khudbaddii oo ajarka iyo xasanaadka iyo ducada ka dambaysa waa in la sugo. Dadkeenu kabaa la yaacaanaha la iska ilaaliyo, dhalinyarta u barado waayahay khudbatul ciidayni, khudbadda iyo lagjarka uu akhriyayo imaamku labada ciidood kadib ciid kasta da markeeda. Bacda alfiraaqi, marka laga faaruqo, haddaba mina salaati, salaadii salaada marka laga faaruqo maxaa dhacaya? Yakhtubu, wuu khudbadaynaya alimaamu imaamkii. Alimaamu baa halkaa saxa, alimaami baa inoo qoda, alimaamu baa saxa. Yakhtubu alimaamu, imaamku wuu khudbadayni, khudbatayni laba khudbadoodo yaxudu dadka laba khudbadood. Markaa uu yar fadhiisanaya, kursi yar baa loo dhigayo, uu yar hakanaya, uu yar fadhiisanaya, haddana uu kici, haddana wuxuu ku dhiirigelinaya labada khudbadood dhexdooda, fiihima labada khudbadood dadka wuxuu ku dhiirigelinayaa calaa taqwallaahi, inay ilaahay dadku ka cabsadaan, dee alla ka cabsi wax ka weyni ma jiro, iyo wajtinaabi, in laga dheeraado laga fogaado, almuxaramaati xaaraanta in laga fogaado, iyo watarki in laga tago oo dadku iska ilaaliyaan ay ka fogaadaan, almadaalimi dulmiga iyo waxyaabaha dadka xatooyada, dadka in xoolahooga iyo hantidooda iyo cirdigooga iyo maalkooga iyo sharaftooda meel lagaga dhaco oo la dulmiyo ayaa la iska ilaalinaya. Taasuu dadka ku dhiirigelinaya inaan la samayn, waayo wa tamasuku, in la qabsado ayuu ku dhiirigelin sheekhu, bikitaabillaahi, kitaabka ilaahay in la qabsado, iyo wa sunnati nabiyihi, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam in la qabsado, sallallahu ilaahaha amaana calayhi nebiga wasalama nabadgeliyey. Wa yaxusuhu, waxa kale uu ku dhiirigelinayaa fii khudbati ciid alfitri, khudbada ciid alfitrida, calaa zakaati alfitri, zikada laylaa zakaatul fitrida ee laga bixiyo qof kasta oo waxa weeyaan muslima oo qoyska waxa weeyaan ka mid ah, in laba kiilo iyo bar qof kasta laga bixiyo waa marka waa ciida ciidul fitrida la yidhaahdo. Marka zakaatul fitridii baa la bixinaya, raashin baa la bixinaya qof kasta, laba kiilo iyo bar baa laga bixinaya. Taasu markaa ku dhiirigelinaysay dadku aanay u iloobin masaakiintiina, si ay ugu noqoto waxa weeyaan waxa weeyaan kaga kaaftoomaan dawarsiga amba gacanta inay dadka hoos dhigtaan, maadaama ay farxad tahay, si ay noola farxaan baa wax loo siinaya. Wayaxusuhum, wuxuu ku dhiirigelin sheekhu fii khudbati ciidil fitri, khudbada uu akhriyayo ciidul fitrida, calaa zakaatil fitri, inay dadku bixiyaan sikadii. Markaa weeyaan sikada jirka weeyaan sikadii, sikadii maalka maahe, waa sikadii jirka ayaa la yidhaahdaa. Wal adxaa, ciidda adxadana iyada muxuu dadka ku dhiirigelinayaa? Taa sikadaa la isku dhiirigelinaya, calal adxiya, in wax la gowraco oo dadkii waxa weeyaan xoolo gowracdaan ayaa lagu dhiirigelinaya. Oo iyaduna dee waa sunna, oo waa sunna muakkada, in wax qofka hadduu awoodi karayo inuu neef gowracdo wan amba waxa weeyaan wuxuu awoodi karo. Wayubayinu, waxa kale u cadaynayaa dadka lahum, iyaga dadka wuxuu u cadayn sheekhu, almujzi'u iyo wa gayru mujzi'u, waxa weeyaan neefka ka baxaya ee adxiyada ku baxaya. Xoolaha qaarkood baan ku bixin, sida waxa weeyaan neef laangalaa, sida neef waxa weeyaan allahu musta'aan cawaran, amba neef waxa weeyaan weyido oo aan wax laga goostaaba jirin, ama neef xanuunsanayo oo xanuunkiisu iska cad yahay, waxyaabahaas uu sheegaya. Marka xoolaha dee lama qarayo, neef dhammaystiran caafimaad qaba oo bad qaba
oon lixaadkiisi aanay waxba ka dhinayn ayaa la gowracaya marka way yubayn wuxuu cadeynaya allahum iyaga dadka sheekhu almujzi'a iyo wagayr almujzi'a ka gudmaya ee laga aqbalayo bimacnaa iyow ka aan laga aqbalin almujzi'a baa saxa marka dhammaa saaranay almujzi'a wagayr almujzi'a ayaa la bixinaya marka ayaa ayuu ku dhiirigelinaya marka waayahay faqrada labaad ee casharkeenna sunanu lciidi sunayaasha ciidda sunayaasha looga waxa weyaan dee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray marka uu salaada ciidda tegaya qodobka koowaad aadaau salaati salaadii waxa lagu gudani he filmusallaa waa sunna marka waa sunna waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam aadaau salaati salaadii waxa lagu gudani filmusallaa meel garoona oo bannaana oo cidlo oo masaajid aan ahayn walaa ba'sa laakiin dhibaata kuma jirto bificlihaa in salaada lagu tukado amba lagu sameeyo fil masjidi masaajidka he fil masjidi masaajidkii aljaamici dadka ururinaya amba dad fara badan kulminaya aljaamic waa masaajidka markaa inta badan de lagu khudbadeeyo jamcu yimaado cinda alxaaja markay baahi timaado ee markay baahi timaado masaajidkii waa lagu tukan karaa laakiin haddayna baahi jirin oo waxa weeyaan la heli kara meel baraxo bannaana in lagu tukado baraxa ayaa ka wanaagsan si bulshadoo dhani ay waxa weeyaan ay u kulmaanoo dadkoo dhan isku wada arkaan oo dadku isku xaal waramo oy dadku is wada ogaadaan waay masaajidku waxa laga yaabaa haduu masaajidku kooban yahay dad fara badan inaan u qaadaynba laakiin musalluhu inta faraha badanle dad badan buu kulminaya waayahay laakiin haddii markaa dhibaatooyin jiraan hadday wax jira baahi kale hadday jirto talaan roobo baa jira dabaylo badan baa jira maxaa la samaynaya waxaa lagu tukanayaa walaallaahu mustacaan masaajidka waa lagu tukan karaa masaajidku laakiin waa inuu masjid jaamic oo dadka koobsanaya amba dadka diiqaya waa inuu noqdo cinda alxaaja waa marka baahidu jirto de waa marka roob iyo waxyaabo kale oo de waxa weyaan dadkii dibadda u saara diidaya waayo qodobka labaad atakbiiru allaahu akbar baa la odhani haye atakbiiru allaahu akbar baa la odhanayaa ila salaati salaada salaada ilaa laga tukanayo laga gaadhayo atakbiiru ila salaati salaada ayaa loo takbiiran ilaa laga gaadhayo maashiyan weliba qofkii oo socda oo waa markuu kasii socdo gurigiisii oo ilaa uu gaadhayo musallihii meeshii lagu tukanayay isagoo weliba socda allahu akbar tuu wadaya waxaa looga jeedaa bimacanaa gurigiisu uga soo baxay takbiir buu bilaabaya marka allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu laa ilaaha ila allah allahu akbar allahu akbar saasuu ku wadayaa maashiyan weliba isagoo socdo halkaana waxaa laynoo sheegayaa in gaadiid la koraa waxaa ka wanaagsan in la waxa weeyaan socdo socodka ayaa ka wanaagsan kaasaa ka baraka badan tiradii tallaabooyinkiina dee waa laguu qoraya waayo qodobka saddexaad addihaabu waa in lagu tago waa in laga taga dhe marka musallaa lagu sii socdo ama masaajidka min dariiqin wada ayaad ka tegaysaa warujuucu waxaad ka soo noqonaya hadhow markaad soo noqonaysana min dariiqin aakhara dariiq kale ama wado kale ayaad ka soo noqonaysaa oo waddadii baad kala bedelaysaa bay ka dhigantay marka horese kadib bidix baad soo martay midig baad soo martay hadhow markaad kasii noqonaysana midig baad maraysaa amba bidix baad maraysaa waad bedelaysaa waddadii hore soo mari maysay ka dhigantay waa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam qodobka afraad ee sunnayaasha nebiga ama laynagu laynoo jideeyey marka aynu allahu mustacaan salaada waxa weyaan salaadaha tukanayno aklu tamaraati timir baad sii cuni qabla khuruuji intaanad u bixin lisalaati ciid alfitri ciidda salaada ciiddan la yidhaha salaatu ciid alfitrida ayay taasi ku gaartahay welibana timirta in la sii cuna oo maadaama oo la soo maraan jiray tan eronimadii timir baad sii cuni ood sii dhadhamini oo waxa weeyaan dhowr mir oo waxa weyaan saddex mir shan mir ayaad sii cuni si aad isku dareensiisa inaanad soo marayn marka bal u fiirso shalay oo kale xilligaa xaaraan buu soonka ka ahaa maantana xalaal buu ku yahay marka waxa laga qaadanayaa oo inoo tilmaamaya diinteennu sida waxa weyaan axkaamteedu ay tahay shalay xilligaa xilligeedii sagaallaatankii bisha amba soddonkii bisha rabadaan dee waxa maad cuni karayn waxa weeyaan aroonnimada ma ima kara waa inaad cuntaa waa sunnaba waayahay aklu tamaraati qabla alkhuruuj timir waa inaad sii dhandhamisid lisalaati ciid alfitri bay ku gaartahay marka salaada ciid alfitrida walafdal weliba waxa ugu wanaagsan timirtaad cunaysaa ayaa kulahaa inuu qofku cuno calaa witrin tiro kala dhiman marka waa hal timira amba saddex amba shan amba toddoba amba sagaal saasaad u cunaysaa witri baad cunaysaa qodobka shanaad ee ugu dambeeya alkhuruuju
وين الضح إلى الصلاة صلاة وضبحي الخروج وين الضبحي إلى الصلاة حقا هي صلاة مركز جس عتيد متجملا أذى الصقرحيي هذا مركز وجوه ناقصان حداي بقى كل واحد غير الخميس يلبو صيحران يا بركي سيد دنا واحد ولا دب بود غني مركز وجوه ثلاثة شهيد كوي ليسا ومركز كوي تكني سيدو ساسا ونعكسه مركزنا دلبا مركز الحدثيود مرايا رسك صد ودوبتي مركز صلاة تجلس هذا ولا ترى هذا واحد حران يا نوع وجود بيه وقالوان ما عودوا ما وين ديلا هي حرطة أو قوة حبلا ما عودوا ربع نقلة ويا الخروج وين تقول بحديد لا صلاة صلاة متجملة ده يسسيق رحية ويا هذا عبر كي يوم يدي يدرك يوم يحرم بعض ما يسترنس أو ما حد يعني يلبس وين يحرق قفكو أحسن ثياب يدرك يسكوا قوة روح لبعض لا أبو جو نعكس ويا أما النساء تمر كمية هذا وتمر كي الكهيم رجع تمر كلكا ولا كرساري رجع واحد عصري انتهار تمر كلاكين يجا لما أقرا أما النساء دمركو فيخرجنا واحد صباحي إلى صلاة حاجة صلاة غير متجملات يجون سقرحني بمعنى دمركو قروح ذولا دوحة ويان صوق عضن مايان ولا متطيبات سسود قل مايان لبلا سبب مركو ويا فتنة ماشي كذا عن كرتوا كبرنا هذا عذر كوجود بيرسكو صار شبتوا بدر كنا ما وجود بيرس صاحرتوا فتنة على قبقنا يا يو تيل وسواسو أي على قبقنا يا marka la soo qurxin maayo dumar kii lama laha marka dheertii iska soo dhigay dheerkeedii caadiga ahaayee aan udugo badan aan lahayn udugo aan lahayn iyo dheerkeedii iska caadiga dhaxdhaxaadka aha ee deex ma garanaysaa xijaabkeedii iyo dheerkeedii daladeedii iyo wixii ay xiran jirtay ee ay isku asturi jirtay ee soo xiranaysa laakiin haddii arriisad iska soo dhigto tii wax weeyaan waa halis weyn waayay faqrada waxa halka ay noogu xigeysa min ahkaami salaati al-eid ay halka ay ku deeyna waye ahkaamta guud ee salaada ciid waa ilaahay waye awalan qodobka koobaad waa maxay salaatul ciid salaada ciidu laysa laha aadaan aadaan ma laha bimaana loo adimi maayo walaa iqaama loo aqeyn maayo oo salaada caadiga ah sideedii loo adimi maayo loona aqeyn maayo waye tani qodobka labaad yukra waxa la nacay oo aan la sameeyin atana atanafuru inaad sunaysatid inaad laba ragcadood ka horaysay si salaadii ciida lama ogola qabla salaatil ciidi iyo wadaadaha iyo kadib ka hor iyo kadib toona laba midna la sameeyin maayo idaa u diyad hadii waliba lagu gudanayo waliba eeg marka lagu gudanayo weeyaan fil musalla meel musalla oo garoona meel garoona marka lagu tukanayo allahu musta'an sunnana kama horayo sunnana kama dambe laakiin hadii masaajid yahay isaga ino sheegay ama ida kaana markay tahay salaatul ciid salaatul ciid hadii lagu tukanayo fil masjid masajid ha fa tuaddi wahad gudani tahiyatul masjid tahiyatul masjid kala wada ragcado la la tahiyatul masjid ka ayatu kanisa wa masajid markuu yahay bacda dukhuli sida markaad u tagtid labadi ragcado tahiyatul masjid ka laga doonayo laakiin haduu musallayo meel garoon yahay ayaru ma iska fadhiisan sa takbiirtu baad wadaysa qodobka saddexaad ee ahkaamta ciid salaatul ciid ay la gaarkay tahay waxa kamida يصلي واحد للسنية لمن فاتت وقف كي صلاة دي كتكتو صلاة العيد عيسى وقتكتو واحد وين دي يلا صلاة من نقص يا الله فدي يا أو فاته بعضها أم ببر كم يأتيك صلاة هرك عاد بقى كتكت رك عادي اللي بيد بكو سوقاري ونص ما ينيا أن يقضيها وجودنيا على صفتها قاب كيدي سيدي دي عيسى هيدا تضبط يا تكبيرات هرة يلحق دي تكبيرات رك عادي اللي بعد ساسو كوضية بأن يصليها وحوتكني ها رجعتيني قبل رجعت بتكني هذه صلاة كواتك تو بتكبيرات هاي سقط تكبيرات كي قلنا أو ده قارقون مركز رجعت كي رجعت كسو قارن ما هي سمايان وهاي سمايان يا الله مستعان ويسك فريس وحوي والله حرنا يا هرجع على يسك عادي يوم بتكني ياتي صلاة الصبح وكلوات قعد كنا كلنا نو قادم بالغي يلا وهي تكبيرات في العيد بين هالك تقلينا تكبيرات في العيد أين هلك كجلين؟ هل كا أين كتشو تشيننا وقت جايين في حياة عشقاء بدن أوجد؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقاس نقصي وتنا عشرة على صو آخره سألها كذا بينها لجسوا تشوابه. إن شاء الله تعالى انتهينا ونرفع عندنا.